كلهم وعندا وذي على هالكان وسومال لايف ميديا كوسو دو هذا وركي قدام بيا سومال يا عالم كقود بضع أنا كقول هاي نانا وحى وجو وين ليس الوزراء حكومة فدرالك سومالي حمزة عبد البراء وشير دق دق أهلية شيء قلها وسيرة حكومة فدرالك سومالي هذا بمحوك لها الله هالكان أيان كقوسو قد بندنا حوجه وقدام بيا دقنينا دنكا أمانكا أولوچو دينا يا شعبك مقالة مقدشو يا الشباب أو مركلة سيلا جاب لكيغا هاللي ورركا يكو قادين هوتيل حيادة حق لقاها لي حبنه ورركا كو قادي هالكان أيان كوكوسو قد بندونا هالكان أيان كوكوسو قد بندونا حق حساسية يا إسبهايسي كدنا مدحوينها شبلان أو لقادة واقعي مقالة مقدشو سياسيين شاقي إن أسان أقبل الدولين تلابد أو قادي أحمد مدوبي حالكان أيان كوكوسو قد بندنا ورركي قدن بفضلن داود مقالكنا دوك سوغر سي شير غريسانو على صاحب أدنكو كلا وكما سنتين دا وشدين يلا چانقاتكين هدي أنا كبلا نرس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حمزة عبد البر أي شرع حساسية هو حاسو يا رجله سو سيرة عيدوا حال لقح الله شركة سيخات نسيد الله سوق لها أمان كدلك أي قضاء بكرة قراه وسيرة حكومة فدرالك سوماليا أي مانتي وحافر ما يشر وين حساسية هو لوجو مجا عبد ريا برامج كابن بحق قراه وسيرة كاسيو قاضي الدور مد لبعشاء والشركان أيانا وعشر قدومين يرأس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حمزة عبد البر قدوميها قلها شعبك إيو إنت بدنا حبناها قلها وسيرة عصوبة رأس الوزراء حمزة عبد البر مددا وصعان يشركان وحاد يرد لغو سار الدونا حولها مضنان تأولى حكومة إيا حبك اللوحو تنكره وذا شقين تأوى ساردها إيا هاي أضاها كلاء الدولد رأس الوزراء حمزة عبد البر أوفر الشركان أيا دردارا أوتي دي حبناها قلها وسيرة سوماليا عقوبة قيا إن أي لي ماذانا وحيابا مغضاء وحقبت كذا لحريرة رسل سارة حمزة عبد البراء أيانا الشاقي إن كونان كان أوسعون يهمد الله مما الماضة إسلام مركانا قلها وسيرة اللوغبا هيا هيا إن أي سيوان أكسن أخر مريانا هولوها دا الشاقة دا إنتا يا حلالك هيان وحاونا رسل سارة الشاقي سيدوك لإلا قاضي يتلابين دانك أمانك وحلوغا قبانيو رسل سارة حمزة عبد البراء أيانا الشاقي إن لوبا هيا هيا إن أي لي مادانا قليه سو سيرة وحقبض مغضة sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumad ahaan ay mas'uuliyad iska saari doonto dalka loona baahan yahay in xubnaha galuhu ay la yimaadaan wax qabad iyo hawlo wanaagsan waxa kulankii labaad ee isugu imaanayaan xubnaha galaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaaraha xamsa abd baratan iyo markii la soo dhisay kadib ay codka kalsoonida ka heleen xildhibaanada galaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulankan ayaa ku soo aaday kadib wararka hotel xayada ay ku qaadeen al shabaab kaasi oo qaatay muddo ka badan anna 30 saacadood waxaana haatana ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada laga sugayaa in ay la yimaadaan tilaba cad oo dhibaatooyinka dalka ka jira wax looga qabanayo waxaana ra'iisul wasaaraha xamsa abdi barre uu sheegay haatana in uu kula dardaarmayo golihiisa wasiirada in ay si wanaagsan kaga shaqeeyaan arrimaha loo igmaday waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in wax weyn laga bedeli doona tilabooyinka dhanka amaanka sidoo kale waxa la filayaa in inta shirkan golaha wasiirada ay ku dhex jiraan la magacaabo taliyaal ciidan oo qayb ka yihiin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana maalmihii ugu dambeeyay socday qorshaha filla Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xamsa abdi barre cid macsan yihiin ee la xariira isbeddelka lagu sameynayo taliyasha ciidamada waxaana dhawaan la doonayaa in la magacaabo taliyaal ciidan qorshaha ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ah in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ka wada hadleen qaabka hadda isbeddelka lagu sameynayo taliyasha la bedelayo ayaana sida muuqata waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed tan general xijaar iyo sidoo kale odawa yusuf raaga taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed qorshaha la xariira isbeddelka lagu sameynayo taliyasha ciidamada ayaana nala sheegay in uu inta kulankan labada maalin ee golaha wasiirada uu socdo dhexdooda lagu sameyn doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilabadan la sheegay in uu qaadi doono iyadoo la xariirinayo isbeddelka dhanka amaanka iyo habacsanaanta amniga ka jirta magaalada muqdisho waxaana is soo taraya digniinaha dhanka amaanka ee shacabka magaalada muqdisho marba marka ka dambeysa loo jeedinayo waxaana haatan jirta cabsi weyn oo ay qabaan bulshada ku nool magaalada muqdisho markana taliye ku xigeenkii hore ee adanaba sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Ismaaciil Daahir عثمان ayaa waxa uu ka hadlay wararkii xoogane ee al shabaab ay todobaadkan ku qaadeen hoteelka xayaat ee magaalada muqdisho ismaaciil daahir uthmana ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka al shabaab ee wararkaasi uu ahaa in lagu fashiliyo dawladda cusub ee hoggaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud
sidoo kale waxa uu tilmaamayay in ay dareemeen in ay jirto habacsanaan amni isla markaana ay qorsheeyeen weerarkan oo noqday jaakii ugu waqtiga dheer ee ay fuliso al shabaab iyo ku xigeenka hore ee hadda nabad sugida ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihi la soo dhaafay ay haatana in maalmihi la soo dhaafay ay ciidamada kala duwan ee booliska militaryga iyo nabad sugida ay helayaan qorshaha la xariira in al shabaab ay geysanayaan weerar balse waxa uu sheegay intaasi nasiib darro ay tahay ciidamada amaankuna aysan feeltignaan dheeri ah muujin taliya ku xigeenka hore ee nisa ayaa sidoo kale waxa uu xusay in xubnaha weerarka fuliyay ay haysteen naqshada guud oo hoteelka ah taasi oo keentay in saacado ay haystaan dhismaha hoteelka waxa uuna sheegay haatan in nasiib darro weyn ay tahay in dawladda cusub uu hoggaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay wax ka qaban weyso dhibaatooyinka dhanka amniga waxa uuna sheegay in al shabaab ay diyaar u ahaayeen mar walba in ay falshiliyaan dawladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in hadalladii digniinaha ah ee ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sabab u ahaayeen weerarada al shabaab ay ka fuliyeen magaalada muqdisho waxa kale oo intaas uu ku darayaa in dawladda federaalka soomaaliya looga baahan yahay in ay la timaado farsamo ka duwan qaabkii ay u wajahday maaraynta weerarka hotel xayaad isla markaana waxa uu sheegay qaabkaasi in ay dawladdu ku fashilmatay iyo xakamaynta weerarkaasi hadalkani ayaa ku soo aadaya ayadoo gool weyn ay al shabaab ka sheegatay weerarka hotel xayaada kaasi oo dhaliyay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan oo soo gaaray hotelka waxaana taliya ku xigeenka hore ee adanaba sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo haatana ku talinaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dhammaan saraakiishiisa ciidamada iyo ra'iisul wasaarihiisa ay la yimaadaan qorshe ka duwan kii ay ku wajahaan weerarka al shabaab ay ku qaadeen hoteelka xayaada ee magaalada muqdisho waxa uu sheegay in qorshahaasi uusan ahayn qorshe cad oo haatana dawladda amaanka dalka ay wax kaga qaban karto waxa uu sheegay in weerarkaasi qaatay muddada 30 saacadood uu sheegay in wax ka yar 5 saacadood lagu soo aftari karay markana wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ah siyaasiyiin magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay isbahaysi ka dhana Axmed Madobe oo la magac baxay badbaadada Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaa doorin muddo kordhina oo shtamaystay madaxweyne Axmed Madobe isla markaana ay u sameeyaan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in saaxiibkiis Axmed Madobe oo muddo badan isla soo shaqeynayeen in uu haatana ku fashilmay arrimaha la xiriira muddo kororsiga iyo inuu iska haysta maamulka Jubbaland isbeddelna uusan ka dhicin weligiisna uu sheegay in asagu uu ka tali doono asagoo sheegay in saaxiibkiis oo waqti badan isla soo shaqeynayeen isla markaana dagaal siyaasadeed badan ay wada galeen haatan inuu ugu baaqayo in uu arrimahaasi ka tanaasulo waxa uu sheegay in qorshaha muddo kororsiga ah aysan ku qanacsanayn xubnihii codeeyay ee baarlamaanka Jubbaland balse waxa uu ku yimid amar uu bixiyay Axmed Madobe oo jooga haatan waddanka Imaaraadka Carabta Axmed Madobe ayaana haatan waxa uu sameystay qorshe kale oo uu kula jaanqaadi karo filaha Soomaaliya isla markaana haddii aysan filaha Soomaaliya weerar siyaasadeed ku qaadin Axmed Madobe waxa uu noqon doonaa mid taanta la qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdirashiid Janana oo mar saaxiib dhow la ah Axmed Madobe hadda waxa uu carabka ku adkeeyay in qorshahoodu uu yahay in Axmed Madobe uusan wax tala ah mar dambe ku yeelan doonin doorashada maamulka Jubbaland isla markaana ay iska celin doonaan madaxweyne ku xigeenka hore ee maamulka Jubbaland senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga oo sidoo kale saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh ka hor imaanshaha qorshihii muddo kororsiga ahaa ee ay xildhibaanada maamulka Jubbaland u sameeyeen madaxweyne Axmed Madobe siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa isbahaysigaani ku dhawaaqay waxa ayna ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxaana isbahaysigaani lagu magac daray badbaadada Jubbaland waxaana gudoomiyaha isbeddeldoonka loo doortay in loo magacaabo Aadana Afey kaasi oo ay sheegeen in dhawaan uu tagi doono magaalada Kismaayo balse hadii Kismaayo uu tago isla markaana Axmed Madobe uu ka soo horjeedo waxa uu la kulmi doonaa dhibaatooyin Axmed Madobe uu geysan doono sidii caadada u ahayd Axmed Madobe ayaana siyaasiyiinta ka aragtida duwan mar walba uu ogolaanin in ay cagadhigtaan magaalada Kismaayo gudahan daawada wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas fadlan daawada muqaalkana duug soo gar si share gareysaan oo la saaxiibadinkoo kale waa ku maasantiin daawashadina iyo la jaanqaadkina mahadsanidiin.